golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya, waxayna ku ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka oo loo magacaabay jeneraal ibraahim sheekh muxiyuddiin cadaawe kadib soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed loo magacaabay jeneraal ibraahim sheekh muxiyuddiin cadaawe ayaa horay u soo qabtay xilal ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada lixtanaad iyo sidoo kale ilaalada madaxtooyada qaranka soomaaliya. Kulankan ay maanta golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya muqdisho ay ku yeesheen waxaa shirgudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bare, kaasi ayaa waxaa lagu ansixiyey in xilkan cusub loo magacaabo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal ibraahim sheekh muxiyuddiin cadaawe. taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayuuna si rasmi ah u noqon doonaa maadaama jeneraal odowaa yuusuf raage uu muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. waxaa laga dhursugi doonaa taliyaha cusub sidoo u dhaqaaji doono howlgallada iyo sidoo kale dagaalada lagula jiro al-shabaab ee muddooyinkii u dambeysay kala dhexeysay dowladda federaalka iyo soomaaliya. lama ogo waxyaabaha uu soo kordhi doono taliyaha cusub ee la magacaabay, iyadoona xusid ay mudan tahay in xilka qaadista jeneraal odowaa yuusuf raage ee ah dhinaca ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo weli uusan ka hadlin. Deeq macalinjiino jeekay Sab TV Muqdisho. Waaw, asbuulkiisu fiican saaxiib. Madkeeshi samaa. Maasha Allah. Saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.